kulanti wanaagsan mar kale iyo ku kiimid xafsi ku soo dhawaada meel kasta oo aad naga daawanaysaan maanta waxaan idin tusayaa sida loo nafaqeeyo timahaaga adoon jikadaada dhaafin waxaan isku darayaa maanta caanaha loo yaqaano coconut milk-ga oo caanaha qumbaha meeshaan caanaha qumbaha ama qumbaha hadaa haysato intaa xoqdo mara ku shubta shukumaan yar lama jiira biyaha kasoo baxo markaas biyahaas waa biyaha u baahan tahay هذا أفريقا جوكتا إن شاء الله كيو فريش وفي عنا هلي ساي أورغانيك ما شاء الله كفا إيديزو هذا إنت جوكتا مركا متك قساعة أو عانها إيكو سوقرين كوكا ندلقا إيكو سوقرين كاسي أفاكادا اسكو دارينا وإذن تو سايا سيد الله سماينا يدبعا إينا وكركرين آيا مركا كركريو كاس كدبنا مدى حاجة مرين إسهوي جمرا مرين كرتا فإيدوين كإي معركة نوحا إلا يدهن وكو سوقري دونا إن شاء الله تما هذه وفي عنتها يعني كو عايق وكو جرو ميلا لغا سوقته دور $10 لغا سوقتنا دبعا وحكا في عام الدجكة هذا كو لحتالو إينا ضد مسلمين وبدنا باهنا هالدجرة إينا هدا أغفا إيدي $16 ميل ويني قاريسا إن شاء الله مركا أغفا إيدي بركا تاسو حان سوار راعينا يا ولا على بدنا وحيقا سوقت سدين إينا سمر واي معركة ضدكي وجيقو أم نظيفي سحف صوي لغيهي محالو نظيفينا يا صحواي لغيهي كبا جنبالا لغشنا يا لغيهي معركة وسخدو دا إسكب بدنا وبص بدنا وصور راعيسا marka insha Allah waxa soo gadatan alwaax yar oo maaragtay lugaha lagu nadiifiyo dollar store iyo meelaha Walmart iyo meelaha sadana laga hela waxaan kala idin tusayaa wax yar oo maaragtay aad u fudud oo jikadaada ka heli karto aad lugahaaga ku nadiifin karto aadna ay kugu qurux badnaanayaan gurigaaga adoo jooga hadda ka dhigto meesha spago la tagayo la isku nadiifinayo ka waran wax ka fiican ma leh irsada sida fudud loo sameeyay wax kasta jikadaada ku dhaxaysata marka jikadaada ka faa'iideysay bil ramadaan waa marka jaaniskan anoo uga faa'iideysanayo waxaan kula talinayaa asxaabteeda bishaan ramadaan waxa jikadaada ku yaala ka faa'iideysay marso hadii maartay timahaaga ay ahaan lahayd korkaaga ahaan lahayd lacagta yar oo ku bixin jirtay waxyaabahaas insha Allah bil ramadaan waa sadaqe walaalaha maaragtay Soomaaliya jooga in hal xasuusta bil ramadaan waa maartay waqtigu waa iska adagay khayrki aan sameyn jirtay insha Allah ina sii badiso Soomaaliya dadna kalba wax dirada waa ku fiicanahay dad qeyr jecelanahay marka insha Allah taas leh la sii kordhiyo lacagta kareemooyinka insha Allah lagu daro ina meeshaas wixii la diri jiray waa mahadsantahay fiirsada sida fudud loo sameeyay waxaan isku dareenaa alaabteeni guriga lagu sameysanayay qumbahaas wuxuu u fiican yahay madaxaaga isku dhagdhag u ka ilaalinaya boldness-ka oo bidaartu ka ilaalinaya heerkaaga wuxuu u yahay nafaqo oo maaragtay timaha ka soo daataan aad ugu fiican yahay waxaan kaloo meeshaan aan ku dhaxridanaynaa avocado avocadada timahaaga waxyaabo ugu fiican oo marin karto waa vitamins badan ay leedahay waxay ka ilaalinaysaa split endiga waxa ay dhahan yani timahaaga aflaaqada waxyaabaha si ka ilaalinaysaa timaha dadka u bixisaa oo maaragtay hair growth ka caawinaysaa marka waxa sameeyaynaysaa caanaha si avocadada dabka saare waa isku baabiinaysaa dabka aad ugu gaabi markay isku baabado oo si fiican maaragtay aragtay inay u baabaday 10 daqiiqo camal markay karto laakiin dabka waa inuu ku ahaadaa maaragtay low waxa ay dhahaan maaragtay dabka aad u gaabi insha Allah waxaan ku leeyahay waxa ugu fiican oo madax markay saas ay aad maaragtay aad u jijibiso insha Allah ku shubo baaquli ku shubo nadiif ah marka ku shubato waxa ku darsanaysaa xabad ukun ah iyo rose water kaas xabad ukunta moisturizer fiican waa timaha waa ku jilcinaysaa shiny kaaga dhigaysaa in protein fiican ku jiro aad ay timaha kuugu nafaqeynaysaa in ukunta waa ogtiin timaha waa u fiican tahay dabcan urkeedana marka waxa ka baabiinaya hadda urkeeda nacab tahay oo kaleeto rose water kaas ka baabi ka baabiinaya perfume camal waay freeze kay kaaga baabiinaysaa in waxyaabo aan meeshan ku soo koobi karin oo rose water ka leeyahay ilmaha u marin karta hadii jilcisa timaha ka baabi soo kaleeto alaabtan marso aad ay kuugu fiican tahay waa wax jikadaada ka heli kartid faa'iidooyin badanna leh marka intaas marso markay qabowday dabcan hadda waa ii qabowday waa marinayaa insha Allah idinkana ka faa'iideysta waxaan idin tusayaa hadda in gabdho badan waxay iga socodsteen samar waaye lugaha sida loo nadiifiyo natus ma rabin inaan soo sameeyo cajaladan laakiin codsi badan dartiis insha Allah alaabta soo gata dollar store-ka laga soo gata cusbadaas muhiim waaye korka xataa maaragtay baadka intaa biyo ku shubato waa dhex galaa oo qabayska dhan xataa loo isticmaalaa korka dhan wuu ku dejinayaa ku relax garaynayaa marka cusbadaas caagaas waxaan ka soo gatay dollar store ku yaala ina soo gado insha Allah marka waxa sameeyaysa lugahaaga dhexgelinay cusbadaas ku shubaysa lugahaaga dhexgelinaysa ilaa iyo 30 daqiiqo ku haynaysa marka liintaas waxa raba liintaas iyo cusbo iyo sokorta madow ay inta soo sida korka lagu nadiifiyo liintaas waxa yar oo ku haray meeshaas kuma jooji aad ha uma joojin just waxa raba dhaxda inaan maaragtay aan wax uga shuban karo inaan ka dhigo marka waxa sameeyaysa ina sokorta madowgeeda soo qaadanaysa meeshaas dulay ina meeshaas aan dulayliyo godkaas yarka
سكرت مدو كوش بيسا ما شاء الله هم كلية ساس أسولك أقول ريح ريحه هو وحي كوية على تدلال في عنا كوية على تمركان سكرت اسم دو قاعدة إلا على قاعدة إيه أولي الليفو أولي الليفو ده نوحي سمينا يساكر في أحق ده إيه ما أرد إنتهي دجيسو إيه سليد إيه نفقه ونقونا يساو عمريني إيه ألافتا أن كوركي نظيفين يساو هو أكتي إن لينت ميلا من مدوغي إيه وصقب إن ألغو نظيفيا عاشي تداس وحياه بدن أوفي عن تا كوركا أدي كوغو نظيفيني مركا قعمة هاقا ساسا أوغو حقيسا لغا نوايد انتوسي دونا لكن لغا واح بدن إذن متو صايب إن مرك إن شاء الله جسوا إسكا جران كرتان يعني أيديا ده إنا فهمتينا ربع إن شاء الله ماشي وحسو عدان إن طبعا شكومان روك إسكا ديك سي أين ديها نكا قد عدن إن أديك أنا أين وحنا كبسو قارب محايا إن سيب حلو نقون كراب روك إن شاء الله وحسنا إن إسا ماشي إسا عصبادي ينخشو بي وكل لغو تلقى لغوها إن لدح قشتو ودكامة ده تعلق دكامة ده وال مارتي مالك استعلاقه لا عصباداس كرك إن لغو قبي استعلاقه تلقى لبيها لدح قلو مرك لغوها عاقاس أسوق ده نيسا أنخوشي على دولك لغسوق تلح قلي صدن دقيقة هاد دكو هاي قوري جاس ناشو كتير عن كون ندي فيها لغها أما دقيقة وحي أغو التقانو مركز كده محاسة ما ينسى واسوا بيشن ينسى لغه ينالين تاس لين تأذي وما دي في ساعة لغها إيه قعمها إيه مالك استبع لين تاس أكو حقا إيسا أو سليد دا إيه سكرت مدو إيه كل حشرته واحا نقول لها يا ما شاء الله ما دام ما عركت إيه سمرك مركز وينتر كالجوغ ماشي أنبوه دا دادك لغها أغوترو أو ما شاء الله لوي وحواي واسكي أستو ما عركت أستروي هنا كال عرق wax ma aragtay jajab iyo xoomaa lahaa laakiin samarka waxaa laga maarmaan inaa nadiifisid ina waxaa yeelay gacmihii iyo meelihii kale wajiga hadaa nadiifiso lugaanna iska nadiifiso waa muhiim ina busta dhanaa soo raacayso wasaqda dhanaa soo raacayso jajab badan ay leeyihiin meeshaas danba marka ciribta ah marka aa kareemo lagu marsanayso meeshaas ka bilow meeshaas badanaa waxaa jajab keenaya waxaa waa qalayl qalaylka bata marka tib tib waa isku dhamaatay maasha allah waa kasoo jawaabay iyo waxa ay ka soo codsateen waxyaabo kale oo badanna waa soo socdaan ramadaanka fiirsada alaabo la isku nafaqeynayaan soo wadaa ramadaanka wasalaamu calaykum subscribe garee waxay talay tusaale ah hoos ku soo qora wakaas maasha allah.